أهلا ومعسن تاي دكتور دتك قار بالود له سيده سيجاركا اما شيشه دو كلي اما وحيابها سلاميد كا عبه حدنا عذر كان ديكر كا قبا دباتين انت لك ايو او سي جيسن كرا عذر كان ديكر كا عبد الله سؤال شان لفت هذا ما شاء الله كلي هي وسؤال ادي اضفي عن سومالدا ولبا قصيصه وحان كلي هي وحان سيجارك اللي يرادو سومالدا اد بي عبان waxaan aaday balwad badan bay leeyihiin oo jaad bay cunayaan sigaar badan bay lacabaya jaad bay cunayaan ma aragti shaah badan bay lacabaya oo sokor miirana coca cola lacabaya balaay lacabaya walis bush gareenaya ma aqaan stress ka meesha uu yimid kulli go'd waxaad leedahay maxaa ku dhacay maxaa daaray maxaa baalkan u geeyay waa sun baalkan waa wallahi drugs weeyaa wax fiican ma aha shiishada ayaa soo hartay asiga laftigeeda hadda moderna ba laga dhigtay oo nin walba guri uu soo gashanaya markaas ayaa la leeyahay caawa aan guri isku aragno meesha saan ku cabeynaa qururururubtaas lagu haya wax ka dhib badan xididka uu dhib gaarsinaya wadnaha uu dhib gaarsinaya caloosha uu dhib gaarsinaya wax wanaagsan ba maaha sababka uu dhib gaarsinaya marka dhibaatadaas oo lacag a kala baxayso waxa loo raadinayaan garan la'ahay laakiin waxaa wanaagsan waxaasoo dhan in laga feejignaado wuu keeni karaa sigaarka badan markaad cabto kanser baaba uu imaanayaa sababka oo ka hadli doonaa laftigiis wuxuu imaanayaa carabkaaga oo kanser gala dhuunta oo kanser gala faruurta oo dhiga kanser gala waa shiishada iyo sigaarka labadaba marka ha laga feejignaado haddii ay qasab tahay yaree adiga waxa yaree inta saacadda uu qaadanaysaa u qaadan haddii addicted aad tahay oo daragaaska aad tahay daroogada ku gashay yaree waxaan habadsanay.